waxaad sacdi waxaad maaragtay waxaad waxoogaa ka dhawaajisay in xitaa madaxweynaha dalkani uu yiraahday 2022 waa in maaragtay la gaaro xilli mamnuuc laga dhigo maaragtay gudniinka fircooniga. Dad baa maalin dhaweed kiis maxkamad geeyey oo ku aadanaa in maaragtay qofka loo ogolaado ikhtiyaar hadduu u leeyahay inuu maaragtay ficilkaas la yimaado ama uu sameeyo, bal horta kiiskaas go-aanka muxuu ahaa, xaguu u dhacay? Horta kiiskaas waa aan ku guuleysanay, waayo garsoorayaashii wixii ka dhawaajiyeen arrimaha gudniinka in ay maaragtaa dhinac uga dhacayso xuquuqda bini-aadanimada, dumarka in dhibaato fara badan loo geysto oo xuquuqdooda maaragtaa lagu ciyaaro. Marka gudniinka bataatan waa la diiday, maxkamaddana waxay maaragtaa go-aan ku gaadhay in bataatan gudniin la sameynin oo gabdhaha jirkooda la taabanin, waayo xibnaha taranka dumarka iyo ragga way aad bay u kala duwan yihiin. Gabdhaha waxa laga jaraayo waa xibin, ragga waxa laga jaraayo waa maqaar, isma lahan. Dhanka caafimaad markii la eego, waxay arkeen dhibaatada ay leedahay. Xitaa midda aa sunnada aan leenahay waa xibin la gooyna, xibin iska caafimaad qabto intii la gooyo la tuuraayo. Marka waxay arkeen dhanka caafimaad in ay ma aragtaa dhibaato ay u keenayso qofka dumarka ah, marka waa la diiday. Xitaa waxaa la diiday oo hadda qodob kale oo ay ku soo dareen gudniinka afar nooc u kala baxaa. Kan la jiraayo waa saddex nooc, waa midka fircooniga aan leenahay oo la leeyahay type 3, midka shaqaan ahaan loo toliba oo nafaas yar gabadha loo reebi, mid kaleo waxaa jira hilibka la jari aan la tolaynin, mid kaleo waxaa jirto aan sunno leen fiidjar. Saddexdaba mamnuuc bay ka ahaayeen waddanka Kenya, midda iyadaheedna way ku raaceen in ay sideeda maaragtay ay ahaato. Maxkamada ku raacday? Nacam. Marka maxkamada sare miya mise? Maxkamada sare waaye. Marka maxkamada sare haddana waxaa go-aan ay ku gaadhay in haddana mamnuuc laga dhigo shay kale oo lagu sameeyo maaragtaa xibinta taranka. Qaar waxaa jiro aan sameynaynin jaritaanka, laakiin sameeyaan wax pooling la dhaho, micne way dheeraynayaan. Si fiican. Qaar waxaa jirto xitaa biinal ku xirtaan, adi wax kale oo maaragtaa dheeraad ah in lagu sii sameeyo nabar yarba in la gaarsiiyoba bataatan lama ogolo. Marka type 4 la dhahaa waa nooca afaraad waaye, iyagana waxay go-aan ku gaadheen in maaragtaa baarlamaanka uu soo go-aamiyo si iyadana mamnuuc looga dhigo. Marka hadda gudniinka bataatan gabadha in loo dhabaadoba lama ogolo waddanka Kenya hadda. Marka markii ugu horeysay maxkamadda ayaa kiiska geeyay in loo ogolaado maaragtay hawshan in la sii wado? Naag oo Dr. Tatu magaceedu ahaa ayaa maaragtaa geysay in maaragtaa loo ogolaado dadka. Xagee ka soo jeeda dalka, xagee ka timaada, from which part of the country? Waa kamba eeda. Marka maxaa la jiray, waxay rabtay waa dhaqtar, waxay jeclaysatay in maaragtaa dadka ogol gudniinka oo rabaan in ay sameystaan, in xurriyada ay u lahaadaan si ay u sameystaan. Naagaha wada weyn oo maaragtaa 18 jir iyo wixii ka kore oo mas-uul iska ah in ay hadday jeclaystaan in ay sameeyaan sida dhaqan ahaan loogu ogolaado. Laakiin walaal mid oo khaldan waxaa waa iyada nafteed horta ma aysan marin. Dhibaatada ay leedahay war kama hayso, wayna aragtaa naagaha isbitaalada ku dhalayaan way aragtay dhibaatada ay marayaan. Laakiin sidaas ay tahay, waxay dhahdaa hadiiba ay jecel yihiin dhibaatada ay ogol yihiin, waa diyaar. Marka su-aasha taalla waxay, qof hadduu dhawaa isdila maxaa loo xiraa suicide-ka? Lama ogola sooma in qof uu isciijiyo, ma la ogolo. Marka midda kale, horta nolosha markii laga hadlayo gudniinka, nolosha dhibaato fara badan ayay maaragtaa u keentaa. Bilcaanta keli ma ahaane, ragga xitaa bay u keentaa. Naagtaada markii infection joogto ah uu ku dhaco, yaa lacagta bixinayo, yaa daaweynayo, soo adiga ma ahan. Gabadhaada markii umul raacdo, adiga xanuun ma dareemaysid miya aaba ahaan. Gabadhaada caadada ku cishuntay oo ku reebmatay oo cirbad loo soo durayo, xumaan uma aragtid miya aaba ahaan, dareen ma lahid miya. Marka anigu waxaan leeyahay, rag iyo dumarkaba gudniinka dhibaato way u keentaa. Adoo ma aragta naagtaada si fiican kuugu dhali lahayd, sidii hadda xoolaha kale ka soo qaad,
xoolaha markii ay gaaraan dhalmo ay ku dhawaadaan meeshii loogu talagalay xibinta loogu talagalay way ii fuureysaa si uu cunuga si sahlan uu ku soo dhaafo. Xoola dhaqad baan nahay, xoolaha maan fiirino. Sidii camal uu Ilaahay noogu hagaajiyey, wixii guulihii noogu talagalay waa la gooyey. waxaa la rabaa annaga maaragta waa sabab aan gacmaheena ku keenay in aan u go'no. Imagine markii oo lagu geeyo isbitaalka mankas lagugu kala jarayo xanuun intee la egaan dareemi karnaa. Marka cunugu ku soo dhaafo haddana waa lagu tolaya, dibaa lagu tolayaa, qaliinkii wuu kasii daran yahay, waaba naafa nima aad maaragta u bareerin. Marka gudniinka dhibaato fara badan ayuu leeyahay. Dhaqanka aan ka hadlayna hata adi suudaad xiran tahay, anigana dharkan aan xiranahay dhar soomaaliyeed ma ahane, waa dhar diiniyeed soomaa, waa xijaabanahay. Marka dhaqanka aan ka hadlayna hadda guntiina baan soo xiran lahay, adna macawisa xirnaan lahay. Macawista iyo guntiinadii waan dhaafnaa, maxaan u rabnaa gabdhaha xibintooda la jarjara inaan wadano? Su'aal aad iyo aad iyo aad muhiim u weeye. ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.